tahtaan insha Allah sida ila socda soo dhawaada asxaabteeda kusoo dhawaada channelkayga insha Allah la socod wanaagsan sida u samayn doono haduu Allah awoodda leh ka raali ahaado sida ila socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu asxaabteeda, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada waa xayaat oo idin leh mar kale soo dhawaada kusoo dhawaada cooking with xayaat insha Allah. Waxaan samaysanaynaa jalaabi, waad arki doontaan sida u samayn doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad wada caafimaad qabtaan insha Allah, kheyr iyo caafimaad taam ayaan idin wada rajaynayaa dhammaantiina insha Allah. Waxaan samaysanaynaa caawa jalaabi, sida u samaynayona waa ila arki doontaan insha Allah. Waxaan u baahannahay bur, baking powder iyo kalarkan food kalarka yellowga ah insha Allah. Kan jaallaha ayaan isticmaalaynaa, 2 galaas oo biyo ah iyo bakeeriga shaaha oo mugi ah oo sonkor insha Allah. Sonkorta ayaan karsanaynaa hadda, burku waa uu inaan dambeyn doonaa sida u qasayna waa ila arki doontaan insha Allah. Sonkorta ayaa dabka saaranaynaa hadda iyo 2 koob ee biyaha. Ila socod wanaagsan. Sonkorti ayaa haddana karsanaynaa insha Allah. Galaaski kale biyaha ayaan ku shubayaa sida ila socda. 1 galaas ayaan horey ugu shubay, haddana sonkorti ayaan ku darayaa koobkii sonkorta aheed insha Allah. Sida ila socda waan walaaqayaa insha Allah asxaabteeda, waan walaaqaynaa insha Allah. Markuu midabkeeda isbedelo insha Allah waa inoo diyaar, laakiin sida ayaan u walaaqaynaa inta ka horeyso sida ila socda. Waxay soo yaraadaan biyaha insha Allah, kalarkana ha isbedelo, marka ayay diyaar inoo noqonaysaa haduu Allah awoodda leh ka raali ahaado. Sida ayaa u walaaqaysaa, kama joojinaysid walaaqa insha Allah si ay u yara adkaato. Maxaa yeelay hadhow ayaan rabnaa inaan ku dar inaan yacni ku dhex ridno jalaabigii sida ay la socda. Markii sharoobo camal ay inoo noqoto ee waxoogaa isjiidato, markaas ayaan dabka ka daminayaa insha Allah. Inta ka horeyso sida ayaan u walaaqi doonaa haduu Allah awoodda leh ka raali ahaado. Qofkii raba wax yar liin dhanaan ayuu ku darsan karaa liinta biyaheeda, liin dhanaanta si yacni dhanaan ay kuugu noqoto haddii aad rabtid, haddii aad rabtidna macaanka oo keliya sidan ayaa ku dhaafi kartaa insha Allah. Daqaaga adiga og dhanaan ama macaankii aad jeceshahay insha Allah waa ka dhigan kartaa. Maaha macaanka oo keliya inaad ku cunto, liintaas ayaa ku kor darsanaysaa sonkorta iyo biyaha aad karinaysid. Kadibna jalaabiga ayaa ku dhex ridaysaa insha Allah, waa ku gadgadinaysaa labada dhinac. Waad arki doontaan sidaan u samayn doono haduu Allah awoodda leh ka raali ahaado. Soo dhawaada mar kale iyo mar labaad insha Allah. Khiyaarteeda sharafta leh, sonkortu waa inoo diyaar insha Allah. Dabka ayaan ka daminaynaa, haddana burkii ayaan qasaynaa insha Allah sida ila socda. Asxaabteeda qiimaha badan, haddana burkii ayaan qasaynaa insha Allah. Baking powder ayaan ku darayaa sidaad aragtaan. Waxaan kaloo ku darayaa food color kalarka yellowga ah insha Allah, adiga kii aad rabtid isticmaal. Biyo ayaan ku shubaynaa haddana insha Allah si aan u qasno ila socda. Saas ayaan usoo qasaynaa insha Allah. Markaan soo qasna ayaan isku soo noqonaynaa haduu Allah awoodda leh ka raali ahaado. Waa inaad jilcisaa haduu kaa yara adkaado, biyaha ku kordhiso insha Allah inta uu kaaga jilcaayo.
ان شاء الله تبارك الله اصحابتي هذا شرفت له بركاني واكا وصو قصنا ان شاء الله ونصو جلغنا سيدا اجلغي ان شاء الله فحاك لو اباهم تهي مركي بركة اتصو قصتيد عاقد اكو شوتيد انا عاقد انا ايام كشوايا ان شاء الله تماطا يا ايقا دماطي هفكنا وانك جاري دونا هدو waayo waxaa la rabaa caagad af dhuuban ama af yar oo burka uu kaaga soo baxo insha allah sidaas oo kale meel yar oo taloosha insha allah waxaa ku shuban kartaa caagada ay kaaga dhamaato tomato ketchup insha allah tomatada lagu cuno jibsiga insha allah hadda caagas ayaan ku soo shubaaya haddu allah awooda leh ka raali ahaada saliidii ayaa dabka ii saaran inay saydiga kurlaata ma raba dabka waa usoo gaabiyay insha allah markay ku qandacdo ayaa ku shubaysaa insha allah sida ay la socda asxaabteeda haddana caag ayaan ku soo shubi doonaa haddu allah awooda leh ka raali ahaada la socod wanaagsan sharafta la caagi ayaan ku soo shubay waad aragtaan afkina waan ka soo gooyay insha allah haddana saliidii ayaan ku shubaynaa ila socod wanaagsan deni ayaa haddana ku shubaynaa insha allah ila socda asxaabteeda insha allah saddexda asxaab ayaan u dhaafaynaa insha allah markuu kuu soo karo dhinaca kale ayaa u gadineysaa kadib sonkortii oo kuusii diyaarsan ayaa kusii dhex rideysaa laakiin markuu qajac qajac kuu noqdo waaye markaas ayaa ka jadineysaa insha allah sida ay la socda waa idin tusi doonaa dhanka kale markaa u rogaayo insha allah saliidda qantac ha ku ahaato iyadoo kulul ha ku shubin insha allah sidaa ula soco markaa dabka saartid ee kuusoo yara qandacdo markaas ayaa ku shubaysaa burkii insha allah ama jalaabiigii sidaa hadba u taqaano insha allah kala ayaan ku shubanaynaa haddana sidaas le waaye wax dhib badan ma aha waa wax aad u basiida insha allah markuu dhanka hoose kuu karo dhanka kale u gadineysaa haddana kadibna sonkortii kuusii diyaarsan ayaa ku dhex rideysaa waaba intaas insha allah wax dhib le ma ahan sidaa iila socda aad aragtaan suu usoo karaayo dhanka kale ayaan u rogaynaa haddana insha allah markuu qajac qajac kuu noqdo ayaa ka bixinaysaa insha allah yuusan kaa jabin ilaali aada ayuu u jilcan yahay yacni uu khafiif u yahay hadduu adkaadana inuu jabo ayuu u sahlanaanayaa insha allah qaandada aayar ugu qaad dhanka kale u gadi insha allah labada waan gadinay insha allah labadan kale ayaa haddana gadinaynaa meesha ayuu ku dhagay insha allah waaba intaas wax dhib badan ma ahan kadibna sonkortii halka noogu sii diyaarsan ayaan ku dhex rideynaa sidaa iila socda asxaabteeda noo diyaar sonkortii ayaan ku ridaayaa insha allah si uu u dhex galo si fiican isu dhex galaan sonkorta iyo burka kan waxoogaa waa uu iga yara waaweynaaday sida burkii oo kale ayuu noqday waan isku dhadhaweeyey markii aan ku shubaayay saliidda laakiin dhib ma lahan insha allah sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh
واو ما شاء الله تبارك الله، سيدا أيو كسو بحاي جلابيقي عن سمينيني مانتا إن شاء الله، وأد أركتان قروح ديسا وحا كدران معان كيسا، بل سو تجابي مالين ونسكودا إن شاء الله، ووح آدو بسيط أه ريدو والي وانا اي سمين كرتو وحسا اوين ما اهان هول بادن كاغا ما باهنو واسيدي بركي يو كالي بركا عناق عن سمي سنو كالواي لكن واو كيرا قفي سنية هاي سنكرتان وادح قلي نيسا وانتا ونقلاس وحسا اوين ما اهان ان شاء الله قروح دي سمعان كي سايا كتران ايان كود هاي ما شاء الله وامن كهلاي معلوم والبئنا سميستا ايان كعب سنية هذا ان شاء الله عرورتا واي كهلي دونان وسمي عرورتا قلبي يوكلا ان شاء الله مرمر عسرية وغدك قهوة داكو عبتي دامو عرورتا اكو سيسيت شاه وا اوكي سيدا اول صلاة حتى تكهشيت لايك سبسكرايب ان شاء الله حتى يقعد صبتاي سبسكرايب سمي كان بلير كان اتابو سيو كوغو صودو وحوال بوغسو وان جانال كسو كلينا ان شاء الله asxaabteeda waa idin jeclahay meel walbo adduunka aad ka joogtaan waxaa idin dhaafay kheyr iyo caafimaad insha allah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh